taa waxa ku baqan barasa gobolka awdal iyo ciidamo boolis ah ku maqan warbixin wax ka soo kordhay waa laakiin hadii ilaahay ma kirsha marka arrinkaas gobolka awdal kuma tirsanay gobolka gibeed ayuu ka tirsan yahay qayb ka barasa gobolka lagu dirwaa qayb kamid ka tirsan marka barasa gobolka qayb kama ah miya ki hage ka gibeed waa kamid kana waa tagay isaguna ay muuqday hadii looga baxo insha Allah marka saacad la raadinayna arrinkaas maxaad kaga jawaab cilmi saydo way oranaya ee oranaya labada barasaab mid kamid loo tiray looma dirin isagaa soo diray barasaabku qaybta gobolka ay ka soo gasho awdal ayuu ka yimi isagu qaybta dhinaca suuqa waxa uu ka mahayna wali laakiin waa qabarsaab jooga yaa guud adiga dad goob joogay yaa ku sheegay adiga dad deegaanka barasaabka ku sheegi doona meesha uu tirsan yahay